horta sheekadan kala maana marki aad maqashiin hoow maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino ikhyaaray horta waan idin salaamay akhyaar madi dhibdhiitii ka taryaasa la erey gobolkun akhyaar maka arago hayo laakiin salaanta koo qaadni arya haddii akhyaar u jirto shacabkan masaakiinta wa qabyaaladii isku dilahay kala xalli lahaayeene shib naga dheh warwarka hayga dhexgelinina gabayaan laba sano u dulqaadanaya baan idiin marinayaa ilaahi sareeyo waxaad nagu samaynayso annagaa sal iyo baaris kale sababahoodiiye dembiyadii horoon suubsanaa qoorta noo surane aniguna ma saadaali jirin hawl siyaasadahe hase ila saxnaatee midaan sanadkan taageeray saddexdii tilaaboba mid bay marinka seegtaay hadday saa ku sii socoto oon madaxdu seetayna soomaalidu waxay sugahayeen looma soo sidoe allow sacabadan hoorsadiiyo curinta suugaanta iyo gabayadan saari jiray maanta nagu saacid oo surunka guusheennayaan madaxdu seeraynin allow ka aqbal war ilaahay baa ka ogniya waxaanad shubayso tubaha qaran ku tiro badanaa war nimayo qaran iyo qabiil isma qabtaan afar inu saartaana afar inu stuwaa ka bedelehe yahay ummad yahay qabiilkiyo qarannimadu waa laba an isqaadi karinoon weligood isqabaanayn waa qora dabliyagaasoo mini aan la kala qarinayaagayd ciyaagees qarxinaaye war qabiil iyo shabaabaad kale aqoolaadiin waa wax qarxiy waa shabaab war warkaan naga dhex gelinina inaysan isqaban waa ogna annaguba qaran iyo qabiile waxaan la yaabana ciidankii xoogga dalka ee ka soo gadooday shabeellada dhexe waxaa loo diray wasiiro iyo saraakiil isku beel ah kadibna guddigii ciidanku la baxay iyo madaxdaasi markay wada hadlayeen ciidankii waxay yidhaahdeen ma qaran baad ka socotaan mase erge qabiilaad tihiin su-aashaasna jawaabtee waa ku adkaata mas-uuliyiintii marka aniga waxaa ila qumanayd ciidankaas in madaxweynuhu u tago maadaama taliyaha guud ee ciidamada uu yahay ama wasiirka gaashaandhiggu u tago ama taliyaha xoogga dalku u tago war amay dowladdu u malayday in ciidamada meesha jooga ay hal qabiil yihiin aryaadhaha anigu waxaan dhihi lahaay qarannimo iyo qabiil inaysan hee isqabeyn waa ognahay qaraanimiya heer qaabiil isma qaabtaan kala qaad qaraanimiyo heer qaabiil isma qaabtaan kala qaad saraakiishii meesha aadda waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliiska gobolka banaadir saadiq john ciidanka markay arkeenna waa caroodeen baa la yidhi waana harareeyeen baa la yidhi waxayna dhaheen qoryihii marka wax xasilinta uu sheeganay naga qaatay ayaan ka rabnaa hadda waxaa la yidhi wasiirka amnigaa soo dumintay nimayo waxaan la yaabay sargaal u hadlay ciidamada wuxuu yidhi annagoo sagaal bilood mushaar aan arag waan soo marnay difaacana kama ayna bixi jirin laakiin maanta waxaan u adkaysan weynay garaamkii aan xataa weynay war ma wuxuu yidhi waa markii ugu horreysay 27 sano kadib aan garaamka weyno waa markii ugu horreysay dowladda soomaaliyeed ay ciidamada qalabka sida siiso lacag dhan $89 million $89 million haddii ciidanka ku baxday shacabkan shabaab ugaar uma noqdeen ee intay ka baxdan lacagtu war anigu waxaan haddaan ciidamada dalkeenna mushaar ciidan siin ahayn cadaawaha soo socdee dad xun ayaa naga xilaa wariyaa guryaa iritiyoona dhagaashib ee waa ninyaal bulud bruufnika dareerana may kale sheego haytada war mukeefka iskugu imaananaa baa layidhi haddii xalku xumaado maadda isaaqo ma buruuf buruuftiyaad haddana bilowda war anu waxaa la sheen rahaa in caddaan dhegaysto oo la waraysanayo wuxuu yidhi cabashada ciidamada iyo difaacyada laga soo baxay sababtu waxa weeye dadkii tira koobka ciidanka samaynayay af gooye iyo jawhar bay dhaafi waayeen askartana difaacyada ha ka soo bixinina taliyayaashooda ku yidhi sidaasay ku dhacday ciidanku in xuquuqdoodu daahdo oo ay difaacyada ka soo baxaan laakiin waxaan ku talinayaa buu yidhi ciidanku inay degdeg ugu laabtaan difaacyadooda si aan wadooyinka iyo xarumahoodii shabaabmiino u gelin dowladdana waxaan kula talinayaa in degdeg looga daba tago oo xuquuqdooda looga daba geeyo horta jeneraal in dhacadda waa ku saxnay warkau yidhi laakiin waxa uu ilaawsan yahay kumiinin qaaday keenima kamana maarmo kiilahay kumiinin qaaday keenima kamana maarmo kiilahay warnimayow jin baa yaabay kadib markuu galay nin siyaasi soomaaliyeeda
laakiin si degdeg ah ayuu uga soo baxay markii la weydiiyay maxaa uga baxday jinnigu wuxuu yiri ninka waa ku wareeray subaxdii waxa uu xadaya duurkiina masaajidku ku jira xabiiskiisa qaybta hoose qamra ku jirta qaybta sarana kitaab baa u saaran xaaskiisu waa xijaabanta wuxuuna 24 saac ka dib hortay naaga qaqaawan maalintii oo dhan tusbax buu sitaa habeenkiina baashaal buu ku jira dadka xabiiskiisa ugu yimaado qofna run u sheegi maayo kalama taqaanid cadowgiisa iyo saaxiibkiisa qof walba waa salaamaya jinnigii oo yaabanba wuxuu hadalkii ku soo koobay yaabaya ninkan maaniga ku jira mise asaga ugu jira baroboodin may baahra jartay jiirtaya haraar warintaa gabay buu ku daray jinku saaxiib dibnaha saaran oo saabka jirin hoose iyo sulun sulxayn baa taqaan goor la seexdaba eh wariyaha hooy siyaasow bulshada maasida u dhaanta wariyaalahen wariyaalahen wasiirkii ganacsiga maxamed xayir maareeye war lala yaabo oo dhagahaygiina aanan maqli karayn ayaa laga sheegay baa la yidhi dad badan buu tahriibiyey lacag badanna wuu ku aruuriyey ayaa la yidhi war maareeye ma maran yahay dowladduna ma keenaysa asagana ma tahriibina war wasiir maareeye wuxuu yidhi ayaantan saxaafad baa soo baaxday lacag lagu siiyo dacaayadda dowladda war saxaafadda gardaran sababtoo ah wasiir maareeye oo madaxeelaysa uu burca ka soo raro xamar canshuur la'aanta ku soo geliya ayay sheegtaa war beyle horta canshuurta maxay uga qaadi waayey war waa ka bootiyey maareeyena waa kii yidhi beyle wasiirka fiicani ma jiro war adeero ma sidaasaa cidi rabbi ugu baryaysaa afwax cuniyow xishow afwax cuniyow xishow waxaa kaloo hore loo yidhi ma jaa aabeesa meel kaaley kamuulax war golaha shacabka waxay yidhaahdeen kal fadhiga shanaad wuxuu furmayaa 27 bishan war ma golaha shacabka furmaya mase golaha safka war isku hirinaado maal noo dhaafo jididhalay noo hirifadeena war labada sana soo socota waxaan ka baqayaa in lagu dhameystay maalinba golaha shacabka waa la furaya war haddaba bisha soon baa la fasaxaya maxaa laga furaya war war ma isina shacasan daahir aweysa live soo galay wuxuuna yidhi in canshuur la qaado ciidankuna mushaar waayeen xaq maaha xasan daahir ee taleefanadiyaa laga aruursha la dhahayaa shimaal loo ogolaaday war maanta shir looga hadlayo awoodda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa qarafaan soo gabagabeeyaa la yidhi laakiin anugu hal talaan siin lahaaday wax maqlayaan inta madaxda maamul goboleedyada madaxweyne la leeyahay awood la xakamay karaa ma jirto ee magac la eg nimankaa loo bixiyo war reerkaa ma aan waabasiin layaabay fidhi ku diri raateena mis dowlad goonan dhisano walaa muwaaradayan eteen war sheekh bashiir axmed salaad waxa uu yidhi gabdhihii taradii ay ka bateen ee guurkaa la badiyo kii hal qaba ha labaysto kii laba qaba ha saddexaysto kii saddex qabaan ha afaraysto eebaagoo sheekh bashiir warkiisaas waa sharci waana diini xaasas badanna waa ka xanaaqayaan sheekh bashiir war fayle sheegay runta u laakiin dadka bilaanta dhaleen fii sabiililaahi ka dhiiba erayhee war inta gabdhuhu leeyihin hoteel aroosa la iigu tumo meherkayguna waa 50 gram oo dahaba lama labaysa karo lamana saddexaysa karo war hablaha waa la muunadeeyaae muunadeeya niyow xildhibaan la yidhaha nacnac oo ka tirsan somalilan wuxuu yidhi waxaan la midoobin oo aan ku biirinaa dowladda eritreriya war yaa adiga kuu sheegee nagaaba joogne war magaajay bahoonina leeri maskahaysino maskaha riireedata meelaha iinkubatiyana war eritreriya la midoobay etoobiya madhexdaa laga bixinaya madaxweyne xaaf xala wuxuu magacaaba 10 degmo oo cusub oo galmudug ah waa tahay nin walba marka wakhtigiisu dhammaado degmooyina loo joogin magacaaba isin lay maari jarne habar dhali waayse araari ku foolatay war odayaasha gobolka mudug aa nabad ku baaqaya maxay soomaalidu nabad kulacdahay haddiiba gobolka mudug nabad looga baaqay olaada nabad allah idinkugu bedele